macalinka liverpool iyo macalinkii burnley oo isdagaalaya la arki xalay. Halkani waa ingiriiska waa ka dhacday waaya saas yidhahosa 3 sano wadankan jooga 5 sano jooga premier league waa qaar. Halkan ingiriis waaya gacmo iskor saarta macalinka. Obabai, obabai. Waa yaro farxad ay iga muuqato Soomaan. Waxaas leedahay Cabdul maxaa ku dhacay kooxdiisi. Waa laga badinayay natiijo xumaa jirto. Waay oo qoslo ah. Aan ku sheego qosolka iga muuqda ama farxadda iga muuqata waxa waaye Liverpool riyada ku jirtay waxaa la yiri kaka. Waa riyoonaysa. Waayo 68 kulan ayay ilaalinayeen siday ku gaaraan 86 kulan siday u soo qabtaan rekordkii Chelsea ay sameysay. Balse Burnley soo baxday oo tiri Liverpool waxaa iskama yeelay. Mid ku darso Liverpool waxaa rekordka ka jibi waayay gurigeeda Arsenal, Man United, Tottenham. Liverpool rajadeedii ay ka lahayd inay barbarahaas ama rekordka guriga lagu ilaalinayo ay soo qabato ama ay dhaafto Chelsea waxaa yiri Burnley waxaa tiri Liverpool meel ma socotaan kaleya. Macalinkii Liverpool iyo macalinkii Burnley oo isdagaalaya la arki xalay. Halkani waa ingiriiska waa ka dhacday waaya saas yidhahosa 3 sano wadankan jooga 5 sano jooga premier league waa qaade aamus. Halkan ingiriis waaya gacmo iskor saarta macalinkii Liverpool wuxuu yiri niyaa muxuu ahaa ninkan waalan. Mid ku darso Liverpool last 5 game waxba maysan dhalin. Farxadda iga muuqata waa intaas. Caagana janaalka daawanaysid waa caagana janaal. Haddaad igu cusub tahay soo dhawaaw subscribe noo saar. Haddaad hore ila joogtay aad iyo aad u mahadsan tahay ku soo dhawaada shirki jaraa'id ee macalinka Franka Lampard oo ciyaari doona kulanka Sunday. Franka Lampard waxaa loo qabtay ama la siiyey chance inuu kooxda natiijo wanaagsan la keeno 3 kulan ee ugu soo horreysa horyaalka Premier League iyo Sundayda oo ciyaari doona kulan ka tirsan FA Cup-ka. Waxay u bixi doontaa waa koox iska yar, waa koox ka ciyaarta Championship-ka balse u baahan natiijo inuu ka helo waayo wuxuu ku ciyaari doonaa gurigiisa. Waxa ku xigta kulankaas ama Luton waxa ku xigo Wolves kadibna kooxdii Liverpool ka badisay ayuu u bixi doonaa Frank Lampard cadaadiskiisa meeshaas ayuu saarayaa. Maanta shirka jiraad u qabtay wejigiisa ama waxaa laga dheehan karay wejigiisa xanaaq aad iyo aad u daran. Waxaan rajaynayaa xanaaqaas ama wax ka muuqdo ama maskaxdiisa wax ka guuxayo inay Chelsea ciyaartoodiisa ama ciyaartooda Chelsea u joogto inuu garoonka lasoo ku soo bandhigi doono balse uma malaynayo inuu asiga oo keliya ay ku koobnaan doonto xanaaqaas waayo ciyaartooyda haddii ay kaasoo horjeesadaan way ku dhamaatay. Adiga iyo 25 ciyaartooy adiga ayaa fudud wadada waa taas. Balse waxaan rajaynaa wejigiisa xanaaq ka muuqda treeninka maanta uu soo bixiyey iyo treeninka uu bixi doono maalmaha soo socda. Franka Lampard wuxuu haystaa only 3 kulan uu ku badbaadi karo shaqadiisa haddii u baahan yahay inuu ka sii ahaado macalinka kooxda Chelsea. Franka Lampard maruu kulankii markii laga badiyey Leicester City wuxuu bixiyey interview-ga, wuxuu yiri aniga waxaan ahay Chelsea fan, waxaan ka mid ahay Chelsea, waxaan ahay taageeraha ugu weyn klabka. Dhiiggeyga dhan ayaa ku shaqeeya Chelsea. Marka wejigiisa fiirisid ama macalinka wejigiisa aragtid waxaa waaye xanaaqa way ka gubanaysaa, guuldarada klabka soo gaaraya way ka gubanaysaa. Balse markii mar la fiiriyo kulankii Leicester City ciyaartooda Chelsea oo dhan waxay ahaayeen wax dhintay. Garoonka iska dhex taagnaaye maane cid Chelsea klabka magaca u ciyaareysa ma laheen. Balse sanadkana waxaa iska ebo saas koox walba iska dabaalanaysaa meel u socda lama yaqaano ilaa hadda lama caday karo kooxda ku guuleysanayso horyaalka. Man United hambalyo koray joogaan Man City ayaa ku xigto Leicester City balse sanadkan ma cadda kooxda horyaalka ku guuleysan karto. Hadda kuu sheegaa waa coronavirus adiga fiirsanaya ma caday kartid kooxda ku guuleysanayso waayo sanadkan dhaawaca jiro coronavirus ciyaaraya qaadi karaa
ساد وليبا هذا ما تنيش كوا حصوب حيو حواي كيفن دي بروين مانشستر سيتي لاعب كودي وهم غنا دورا أفر ويك إلا يو لح ويك سو so, مانشستر سيتي كلن كحتى وحلو ساد الله إنه مغنا دورا ليفربول جيم وكلن بيج بيج جيمة وليفربول مان سيتي وغوارديولا يو كلوب ماركا مان سيتي حال كذا نوحون غدونا اسكجاه ورر وايو لاعب كودي نما ايا وحو مقنا دونا سودو كوارديلو عدي افر كل افر اسبوع الا ايو لح اسبوع مركا سند كان داوعا اسك بدن كورونا اسك جيرو حالدا دن وي كدوينين سندي هوراي لا سو دافاي سند كان وحا ويان حالدا وا الله سهل وحرجينينا ان النتيجه مدا كواناكسن اي هلان كولمان سو سعود وايو waxay ku ciyaari doonaan saddexda kulan ee ugu soo horeysa gurigooda kadibna waxay aadi doonaan Tottenham Tottenham haddii natiijo wanaagsan ka helata Frank Lampard shaqadiisa waa u safe inta daawashad muuqaalka subscribe kaada waa noo muhiim laakiin sidoo kale si share garay aad iyo aad u maasantahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh